gudoomiyaha degmada Baladhiga Cali Faarax Dheere oo raysi gaara xafiiskiisa ku siinayay telefishanka caalamiga CBA TV ayaa ka warbixiyey xaaladda abaareed ee degmada Baladhiga iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale wuxuu gudoomiyuhu baaq u diray hay'ado degmada u ballanqaaday kuwaasi ugu ballanqaaday biyo iyo deeqo kala duwan, wuxuuna hay'adahaasi gudoomiyuhu faray inay sida ugu dhaqsaha badan waxay ugu ballanqaadeen degmada ay u soo gaadhsiiyaan. Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa waxaanu weydiinay su'aalo u dhignaa sida tan: bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxna soo gaadhay, way jiraan degmada soo gaadhay iyo tuulooyinka kale qaarkoodba ee magaalooyin kale degmada xukunto. Markii hore biyo googoosa yimi, wax gobolka ka yimi, kuwo kale oo ay qoliyo gaarihi ay wadeen oo degmada soo gaadhay way jirjireen oo dadku cabbay. Markii dambe waxaa tiri waxaan dhaaminaynaa hay-adda World Vision, waxay nagu yidhaaheen xilligaasay bilaabmaysaa ilaa adigu bisha labadeedii meelahaas ahayd, markayna waa bilaabaynaa ilaa bisha madaxa bisha hore ilaa 7-20-keedan ahayd baan u malaynayaa. Marka waxay dhahaan maalin walba biyo yaanu keenaynaa, maalin walba biyo yaanu keenaynaa degmada gaar ahaan iyo sida magaalada dhagax dheer oo kale biyaha u qorshaysan, maalin walba u qorshaysan. Biyaha hay-addu 4 cashay keentay, 4 casho iminka ugu dambeeyeyna may keenin. Waxaana u ballan qaaday in maalin walba ay keento oo degmada ay biyaha keento. Gobolkuna wuxuu yidhi hay-addaasaa dhaaminaysa oo idin dhaaminaysa oo laydinku ballashay oo gobolka imanaysa, maalin walba imanaysa. Habeeddaasu 4 jeer bay biyo keentay oo booyad booyada ay keentay, ha kale waaweynaadeen. 4 cashay iminka ugu dambeeyey may keenin. Marka de wax dhacay ma garanayno. Haddii laha maalin walba waa keenaynaa biyaha oo waanu keenaynaa sidaa dadweynaha yaan lagu bushaareynaynaa, oo haddana ay ima waayaan de waa dhibaato. Marka ma hayno abaartu way ballaaran tahay, cidna looga warrayn maayo. Waa abaarta deecaamka gobollada iyo degmooyinkana kusii kala badan, iyadana cid isaga warramaysaa ma jirto. Marka waxaan leenahay iminka aan u sheegayaa gobolka aan leeyahay, warqoladii hay-adihu mar dheeraa maalin walba waa keenaynaa, durba 4 casho ay naga sii maqan yihiin. Oo ahayd shalay salaadaanu keenaynaa, xalay habeennimadan keenaa, saakadan waa keenaynaa, oo aan weli lahaynin. Yaan aad loogu hadlaynin hay-adaha. Waxaad mooddaa in mararbaad mooddaa ballanqaad badan bay bixiyaan. Anigu intii degmada marar badan ba qaar igu yimaadeen, waxoodu dib u dhac badan iyo waxaan fulin bay isugu jiraan. Marka maadaaba xilli adag maanta ay tahay, waxaan leenahay gobolku iyo ku hadlaynin hay-adaha, waayo waqti adag adag baa jira. Xaggii reer miyiga ugu daran, degmada dhowr jeer baa lagu cabay dadka jooga gudaheeda, laakiin reer miyigii qaylo badan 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 baa ka baxaysa. Awrti u dhaamin kari mayso oo meel ay kasoo biyo qaadaba uguma dhowa uma dhowa. Xoolihii ma aroori karayaanoo meel ay fog ay kasoo cabbi karayaan ma jirto. Maatadii miyiga joogtay waa si leeg. Marka waxaan leenahay dadaal dheeraada yaa fiican in aad loo bixiyo. Hay-adahana maadaama dee ay yidhaahan maalin walba waa keenaa, 4 casho aanay keenin, dee laskuma hadlayn karo, dadka laguma hadlayn karo. Dadkii maatad ahaana ay leeyihiin kolle biyo baa inoo imanaya, dee intaa ahaydaan bil baanu dhaaminaynaa. Dee markaa weli ma hayno, 4 jeer bay yimaadeen, 4 cashona ma hayno. Way gudoomiye, wafdi ballaaran uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland, ahna gudoomiyaha guddida abaaraha, dhowaan waxay kormeer ku mariyeen gobollada bariga Soomaaliland, bal degmada Baladhiga oo si weyn looga saadaalinayay oo loogu sugayay may soo marin, waxayna mareen deegaamo kale. Waxaad ugu tagtay deegaanka Shashacadde, bal sababta uu madaxweyne ku-xigeenku u soo mari waayay degmada maxay tahay gudoomiye? Horta waa si fiican weeyaan. Markii hore waan ogaa markay soo baxayeen guddida abaaraha ee gudoomiye ku-xigeenku uu hogaaminayay ay soo baxayso, may soo marin Baladhiga. Annagu waxaan isugu tagnay meesha laayna Shashacadde, oo isaga iyo madax kale oo wasiiriba ay marayeen iyo madax kaleba. Halkaa waanu isku waraysanay riiga Shashacaddaha xadhigga laga jarayna Shashacaddaha xadhigga laga jaraayay. Madaxweynuhu markii madaxweyne ku-xigeenku markii arrinta aan su'aalay ee anigu su'aalay, wuxuu yidhi maanta ma mari karaayo, taraag baan soo galay
waxaan doonayaa meelo kale ayaan ku qorno doonayaa inaan maro bilxaqiiqatan waa jeclay inuu soo maro waayo degmadu waa degmo ballaadhan xad bay ku taallaa way mudnayd oo muhiim bay ahayd in degmada la soo maro oo guddoomiyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga la socotaaba inkastoo ragga kale la socday ay degaanka ahayeen oo ay degmadu dee ballacayreedee ay yaqaan degaanka u badnaayeen haddana madaxweyne ku-xigeenka waan la kaftama xitaa waxaan ku yidhi madaxweyne ku-xigeen waxaan u malaynayaa inaadan mar hore tegintii badnayd ee dowladdii hore xilligiisii ilaan iyo tan midna inaadan marin waxaan maanta jeclaan lahayn inaad nala soo aragto magaalada degmada la yidhaha beledhiig oo aad aragto ballaca ay leedahay halkay ku taalla dee waad garanaysaa waa xadka waayahay shacabka degmadu waxay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenku maadaama uu soo mari waayey degmada iyo deegaanka dhuqashay ma la odhan karaa guddoomiye labadaa deegaan si gaara ayuu madaxweyne ku-xigeenku mari waayey horta taa ma odhan kara anigu ma odhan karaayo waayo madaxweyne ku-xigeenku waa mas-uulkii labaad ee dalka weeyaan jamhuuriyadda somalilan marka anigu ma odhan karo si kale u soo mari waayey laakiin kulli waa nin mas-uul ah baahiyaana wuu og yahay waxaa laga yaabaa duruuf un si uu u mari kari waayo inay timi laakiin waa jeclayn inuu soo maro degmooyinka aad magacowday axmed siciid xirsi wararka laanta afka soomaaliga c b a t v degmada beledhiig